ka tirsan baan noqday marka Somali National Movement halkaas aslanka gabadha bartaasan aslanka kabiir ila intina waan ku wadi way inkastoo sirkaalna uu igu yimid goobtaaniga way way wiimaad way taliska gaashamada waxa haystay Maxamed Kaahin kani makarima gudaha haystay arwa gudaha calay hayaan ku xigeen buu way hawlgal la fulinayo oo loo dhaqaaqayo aan oran Maxamed Kaahin muusame ma jirin baan ku imika waxa laga yaabaa inuu difirsan yahay way oo maqlayaa baan maleenaa imika inuu difirsan yahay baan maleenaa wali mu oran rumus wax gaad ku noosh bidhaanar ugu mooyaan gacanta simidu wax ku fushidaabaan way walaal laba soo qaybi shan soo qaybi toban qaybi soddon inaan noo qaybi ninkii uu ku oran jiray ayaana way haba mushaakil ma laho de waxan ku leeyahay Soomaalida bal diskan noo asa afrikaanka marka aad tirsaaqo in deena ka soo doon maxamed kaahin maanta way iskaxdayduna wax dhiba ma qabto way fiid kale waa iska saaxda brisiro doona dib iyo hawl buu qabaa haba mare laba noo si qaana baan wasiirka arrimaha gudaha gacan si midigna waa ahaan jir ilaahay khayr ha siiyo okay sigaa intaas aan leeyahay hadalka intaas ku soo jiray in hawshaas halka ay ku soo efbeeshay SNM halka jeebada ka wareysay SNM ee markii dambe SNM noqotay ee rijaal qabiilku sameeyeen ee dawladdi afweyna ugu tala gashay in xabashada ku difaacdo ayaa ka wareysay markii dambe SNM bay noqoto